kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta kala duwan ee sida tooska noola xidhiidhaysay meel kastoo aad joogtiin oo habeenkan caawa aad nagala xidhiidhaysiin waxaad ku soo dhowaatiin war wixii naga soo gaadhay dalka iyo dunida qodobada ugu doorka roon warka caawana waxaa ka mid a madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa taageero u muujiyey bulshada ku tabaaloobay dabkii qabsaday suuqa weyn ee waheen somalilan shir looga hadlayay daryeelka carruurta ayaa guriga ummadda wasaaradda haweenka ku qabatay maanta wararka caalamkana ugu yaraan 14 qof ayaa ku dhintay roobo mahiigaan ah oo ka da'ay gobolka amba jasiiradda rio de janeiro ee dalka brazil qodobada aan soo hormarinay iyo qodobo kale ayaad ku daawanaysiin warkan caweysnimo akhyaarta kala duwan ee sida tooska noola xidhiidhaysay ramadaan kariim meel kastoo aad joogtiin oo habeenkan caawa aad nagala xidhiidhaysiin waxaad ku soo dhowaatiin warkii oo dhan warkii dalka bismillaahi raxmaani raxiim madaxweynaha jamhuuriyadda mudan ismaaciil cumar gelle ayaa maanta dhambaal taageero iyo sidoo kaleta iskugu jira isgarabtaag u diray madaxweynaha iyo shacabka walaalka ah ee somalilan kadib masiibadii dabka ee hameenkii khamiis hameenkii jimcaha iyo sabtidu ay kala wareegayeen ee ku habsaday suuqa ugu weyn ee somalilan ee lagu magacaabo wahen madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa dhambaalkiisa waxa uu ku xusay sida isaga iyo shacabka reer jabuuti in ay aad uga naxeen masiibada dabka ah ee wiiqday hantidii iyo ganacsigii ee suuqaasi weyn ee waheen ee somalilan waxaa sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyaddu dhambaalkiisa ku xusay in shacabka iyo dowladda somalilan ay aboodaan in ay ka tallaabsadaan masiibadan waxaana uu ku xusay dhambaalkiisa hoosta kaga xariiqay in jamhuuriyadda jabuuti ay taageero hagar la-aana oo walaalnimo ay la garab joogto ee walaalaha somalilan ee ku tabaaloobay ee dabkaasi xooggan ee qabsaday suuqaasi aadka weyn ee somalilan dab xooggan oo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin sababtiisa rasmiga ah ayaa habeenkii jimcaha iyo sabtidu ay kala wareegayeen ee ku habsaday suuqa weyn oo ah suuqa ugu weyn ee somalilan lagu magacaabo wahen ee abaaro 8 fiidnimo ayaa dabkaasi uu ka hulcay suuqaasi weyn dabkaasi oo la damiyey ee subaxnimadii ee sabtidii ugu yaraan 28 qof ayaa ku dhaawacmay masiibadaasi dabka ah waxaana sidoo kaleeto ku burburay ee dhaqaalo aad u fara badan dabkan ayaa waxaa ku basbeelay dhammaan ganacsigii suuqaasi meheradihii iyo hanti fara badan oo ay ka mid ahayd hanti lacageed oo ay haysteen dadkaasi ganacsatada ah tan iyo markii masiibadaasi xooggan ay ku habsatay ummaddaasi reer somalilan dhammaan geyga soomaalida ayaa aad iyo aad looga tinaayooday oo dhibaatadaasi aad looga xumaaday aadka ugu habsatay ummaddaasi reer somalilan isla wararkaasi un haddii aan kusii socono wafdi ballaadhan oo u horkacaya wasiirka arrimaha gudaha mudane saciid nuur xasan ayaa gaadhay magaalada hargeysa ee xarunta somalilan kadib dabkii xoogganaa ee ku habsaday suuqa weyn ee waheen ee somalilan madaxweynaha somalilan muuse bixi cabdi ayaa wafdigaasi ku qaabilay xarunta golaha madaxtooyada somalilan wafdigan ayaa madaxweynaha somalilan u gudbiyey dhambaal taageero iyo isgarabtaag ah oo madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele uu diray waxaana sidoo kale arrintaasi imanaysaa kadib masiibadaasi dabka ah ee burburisay suuqaasi weyn ee waheen ee somalilan wafdigan ayaa iskugu jiray sida guddoomiyaha rugta ganacsiga jabuuti yuusuf muuse dawaali taliyaha taliska ciidanka ilaalada jamhuuriga kolonel maxamed jaamac ducaali taliyaha ciidamada cirka kolonel wahiib muusa maxamuud hayraadi agaasimaha guud ee badbaadada reedka kolonel maxamuud daheeye wafdigan ayaa sidoo kale waxa uu ahaa mid ay kuu gaadhay halkaasi si ay u soo firiyaan masiibada baaxaddeeda sidoo kalena
ay taageero ugu muujiyaan walaalahaasi Soomaaliland ee dhibaatadaasi dabku uu aadkii aadka u saameeyay. Intaas hadii aan ka nimaadno wararkaasi ku saabsanaa waftiga Djibouti ee gaaray Soomaaliland iyo sidoo kale dabkii xoogganaa ee qabsaday suuqa aadka weyn ee Soomaaliland ee lagu magacaabo Wahen ayaa waxaan ku sii soconaynaa qodobada kale ee warka. Macadka Djibouti ee daraasaadka dhinaca diblomaasiyadda waxaa maanta ka furmay laba aqoon kororsi oo ayagu ku saabsanaa xaluhelidda dagaalada iyo weliba fidinta wada xaajoodada. Waxaa sidoo kale aqoon kororsiga labaad uu ahaa mid isagoo ku salaysa dhinaca diblomaasiyadda dalalka ayaka dhaqaalahoogu uu soo korayo. Waxaa si rasmi ah u dhaqaajiyay labadaasi aqoon kororsi wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin farabada oo ka socda laamaha dowladda, gaar ahaan wasaaradaha arrintaasi ay quseyso sida wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha bulsho iyo weliba qaar kale. Aqoon kororsigan ayaa isagoo ah mid muddo hal toddobaad ka sii soconi doona goobtaasi, waxaana ka qaybgalayaashaasi isku jira ruucadaayo diblomaasiyiin iyo qaar kale ayagu kaga wada xaajoonayaan sidii iyada loo marmin lahaa istaraatiijiyadahaasi ku aadan dhinaca xaluhelista khilaafyada iyo dagaalada iyo weliba ee horumarinta hannaanka diblomaasiyadda dalalka dhaqaale uu soo korayo oo Jamhuuriyadda Djibouti ay ka mid tahay. Agaasimaha macadka diblomaasiyadeed ee Jamhuuriyadda Djibouti Mudane Maxamed Cabdul Qaadir oo isagu ka hadlay munaasabadaasi ayaa waxa markii hore uu xusay mudnaanta ku laran labadan aqoon kororsi oo uu tilmaamay inay tahay mid iyada lagu rabo in lagu xoojiyo horumarka iyo weliba arrimaha ku saabsan dhinaca xaluhelidda dagaalada iyo khilaafyada iyo sidoo kale horowdhigista diblomaasiyadaha lagu xalinayo arrimahaasi ee dhinaca dalalka dhaqaalahoogu uu soo korayo. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf oo ka hadlay isaguna munaasabadaasi ayaa markii hore soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay dhammaanba waxyaha kala duwan ee sida ballaaran uga soo qayb galay. Waxaan dhammaantiin inigu soo dhaweynayaa aqoon kororsigan iyo seminaarkan soconi doona muddada halka toddobaada ee ku aadan labada qodob ee kala abu yidhi. Qodobka ku u horeeya isagu ah xaluhelidda khilaafyada iyo fidinta dhinaca wada joodada iyo weliba dhinaca arrimaha ku saabsan dhinaca diblomaasiyadda. Waxaan qabaa in safiirada kala duwan ee ka soo qayb galay kulankan aada aada iyo aada iskula gorfeyni doontiin muddadan ee sidii aada u soo saari lahaayeen istaraatiijiyado, aragtiyooyin iyo weliba talooyin suuban oo aada iyo aada u wanaagsan oo iyada lagu munaafacado. Waxaan qabaa in sida uu sheegay qoraaga weyn ee Mareykanka ah in diblomaasiyadda ugu yar ay tahay iyadu midda guusha keenaysa mar waliba. Waxaan rabaa in aad madaxiina maashiin in aad khibrad iyo waayo aragtinimo waxyaa u leedihiin arrimahan aada isla gorfaysiin kadibna aad warbixin ka soo saartiin ayaa ka mid ahaa hadalladii wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga uu ka soo jeediyey goobtaasi. iyadoo la xidhiidho siyaasadda xukuumadda ku aadan dhinaca maamul wanaaga, wasaaradda haweenka iyo qoyska ayaa maanta guriga ummadda waxa ay iyadu ku qabatay kulan shaqo oo ku saabsanaa daryeelka xuquuqda caruurta. Waxaa munaasabadaasi hormood ka ahayd wasiiradda haweenka iyo qoyska Marwo Muune Cusmaan Aadan, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin farabadan oo ka socda wasaaraddaasi haweenka iyo qoyska sida agaasimaha laanta haweenka Fuusiya Cali iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socday xafiisyo kale oo ah xafiisyada dowladda, laamaha dhinaca amniga sida booliska iyo ciidamada joondarmariga qaran ee dalka. Ujeedada kulankan aba aqoon kororsigan ayaa ah in la qeexo sharciyo iyo nidaamyo suuban oo lagu daryeelayo xuquuqda caruurta si iyada loo xoojiyo laamaha kala duwan ee dowladda ee ayagu sida ballaadhan ugu lug leh daryeelka iyo horumarinta weeyaha nololeed ee caruurta reer. Akhyaarta kala duwan ee sida tooska noola xidhiidhaysay haddii aan ku sii socono qodobada kale ee warka,
wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska mudane maxamed warsama diriye oo wafdiga horka ayaa booqasho rasmi ah ku gaaray gobolka Hoobuq ee ku yaala waqooyiga dalka. Booqashadan ayaa qayb ka ah booqashooyin kala duwan oo wasiirka ganacsiga ee dalku ku maray qaar ka mid ah gobollada dalka gudihiisa maalmaha dambe. Ujeedada socdaalka wasiirku ku gaaray gobolkaasi ayaa la xidhiidha xoojinta waaxda dalxiiska iyo waliba soo dhaweynta iyo suuriyeynta dalxiiska ku soo hoobanaya Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulan ballaadhan oo wasiirku la yeeshay mas-uuliyiinta gobolka ayaa si ballaadhan loogu soo qaaday horumarinta waaxyaha iyo goobaha kala duwan ee horumarka dhinaca dalxiiska Jamhuuriyadda Jabuuti. Kadib wafdigii ballaadhan uu horkacayo wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa ay gaadheen xarumo badan oo ah goobaha dalxiiska ee gobolkaasi Obox, halkaasi oo ay ku weheliyeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolkaasi Obox. Waxaa ka mid ah deegaanada wasiirka ganacsigu uu gaadhay deegaanka lagu magacaabo Rasiyaan oo ay ka dhisan yihiin hudheello heer sare ah oo ka mid ah hudheellada aad iyo aad u marti geliya dadka dalxiistayaasha ah ee gaadhaya gobolkaasi. Kadib waxaa wafdigu uu gaadhay qaar ka mid ah jasiiradaha iyo goobaha dalxiiska ee ugu wanaagsan gobolkaasi Obox sida deegaanka Gocangaar, Godoria iyo sidoo kale waxa uu gaadhay isla Godoria oo ay ku taalla kaynta aadka weyn ee Magrof. Wasiirku waxa uu soo arkay baaxadda iyo qaybaha kala duwan ee xarumahaasi dalxiis ee Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana uu kula taliyay qaybaha kala duwan ee uu kula kulmayey goobahaasi in mar waliba ay sii xoojiyaan goobaha dalxiiska ah oo kuwo ayagu heer caalami ah oo si ballaadhan ay u soo hirtaan dadka dalxiistayaasha ah ee soo gaadhaya Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddii aan ku sii socono qodobada kale ee warka, iyadoo la xidhiidho kormeerka guud ee wasaaradda ganacsigu ay ka sameyso goobaha ganacsi ee dalka, haddii noqoto caasimada iyo gobollada dalka gudihiisa, kormeerayaasha wasaaradda ganacsiga ee qiimeynaya amba raba in la ilaaliyo qiimaha loo dhigay cunnada kadib sixir bararkii xoogganaa ee ku yimiday dunida baryaha dambe. Haddaba kormeerkaasi xoogan ayaa waxa howlwadeennadu ay ku gaadheen goobaha ganacsi ee ku yaala degmada Bulcawsta ee sida dukaanada iyo xarumaha ganacsi ee degmadaasi Bulcawsta iyo bartamaha suuqa weyn ee Blas Maxamuud Xarbi oo ay gaadheen kormeerayaashaasi ayaka oo raba in ay hubiyaan qiimaha lagu gadayo cunnooyinka qootal daruuriga. Haddii aan ku sii socono qodobada kale ee warka, maalintii labaad ayaa bisha barakeysan ee Rabadaan ay maraysay maanta. Haddaba kooxo ka tirsan golaha raadiyaha iyo telefiska Jabuuti oo isku jira wariyaal iyo sawir qaadayaal ayaa ayagu soo eegay jawiga suuqa iyo weliba magaalada madaxda Jabuuti. Waxaa laga dareemayaa sida caadada aba xilliyada Rabadaanka in goobaha ganacsi iyo sidoo kaleete dhaqdhaqaaqa bulshada iyo gaadiidkuba ay aad u yaraayeen laga bilaabo saaka barqadii wixii ka dambeeyey ilaa iyo inta la gaadhayey galabta geli dambe oo dadweyne aad u tiro badan ay ku soo qulqulayeen xarumaha ganacsi ee ku yaala caasimada Jabuuti, haddii ay noqoto suuqa aadka weyn ee Riyaad iyo weliba suuqa Blas Maxamuud Xarbi oo dadka saaxiibinta ee reer Jabuuti ay ayagu u wax ka gadeenayeen. Howlwadeennada wasaaradda ganacsiga ee ilaalinaya qiimaha lagu iibinayo cunnooyinka qootal daruuriga ayaa ayaguna heegan ku jiray. Haddii aan ku sii socono qodobada kale ee warka akhyaarta kala duwan ee sida tooska noola xidhiidhaysay, safaaradda Sacuudiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa iyadu maanta si rasmi ah u dhaqaajisay mashruuca ay ku taageerto dowladda Sacuudigu dadka hayntooda hooseyso ee Jamhuuriyadda Jabuuti xilliyada lagu jiro bisha barakeysan ee Rabadaan. Mashruucaasi ayaa ah mashruuc cunnooyinka qootal daruuriga dowladda Sacuudi Carabiya ay ugu gudbiso qoysaska saboolka iyo kuwa hayntooda hooseyso ee ku dhaqan caasimada Jabuuti iyo gobollada dalka gudihiisa.
هدبا وحاسي رسمي آن لوغا دقايجي سفارة دا سعوديجي اي جمورية دا جبوتي مشروع عاسي داق دا عنا دا آه او اي كفاي دي سينيان ان كبادان تدوب بقول وقويس او كردقان عاسي مادا ايو قبالة دا الدالك قديسا. وركن نوغا ايمان ايو قبالة دا الدالك قديسا قبالك عالي سبيح كويا لكوان فورتا الدالكا wajigi labaad ee ololaha taglaalka ka dhanka cudurkan siyarada ayaa si rasmi ah loogu dhaqaajiyay dhaqtarka weyn ee gobolkaasi Cali Sabiix halwadeenada wasaaradda caafimaadka ee qaabilsan taglaalkaasi ayaa ayagu halkaasi ka taglaalay caruurta da'doodu ka yar tahay 5 sano cudurkaasi siyarada ee ku dhaca xubnaha hoose ee caruurta hadii laga taglaali waayo hawlahaasi ballaadhan ayaa ayagu ah kuwa ka socda guud ahaan caasimada iyo gobolada kala duwan ee dalka gudhiisa ila 2030 dadka bulshada bulshooyinka Cali Sabiix waxaan ugu baaqaynaa in dadka hawlwadeenada inay soo dhaweeyaan ay u dib yaraayaan shaqada waxaan leenahay anagu hadaan nahay masuuliyadda caafimaadka in taglaalkaasi inuu dhaafin waa nasiib xaafaduna kugu iban maanta halkan waxaan u joognaa wax weeyaan waa sida wadanka dhamaantii ka socota in taglaalka siyarada markaas si degdeg ah u qaadato wasaaradda caafimaadka sidii ugu hortagi lahayd in xanuunka siirada iyo maratan ay taglaalka faa'iidadiisa u leeyahay waxaan naga leenahay ka faa'iideysta soo dhaweeya sidii loo dhaafin ilma yar sidii loo dhaafin waa in maratan ay la soo dhaweeyo ekibka oo lala shaqeeyo insha Allah lagana faa'iideysto dhinaca ciyaarahana garoonka boqorfaad ee ku yaala degmada Balbalana waxaa si rasmi ah looga dhaqaajiyay horyaalka dadka baahida gaarka leh ee ayagu ah dadka uu ka maqan yahay maqalka iyo sidoo kale dadka aragu uu ka maqan yahay waxa horyaalkaasi iska kaashanaya ee ururka ayagu ah ururka dadka baahida gaarka leh ee araga iyo maqalku ka maqan yahay iyo shirkada kootanelada ee marsada kootanelada dooraale ee jamhuuriyadda Djibouti waxana horyaalkaasi ay noqonay doonaa mid u dhaxeynaya kooxaha kala duwan ee ka jira degmada Bulcawsa iyo degmada Balbala. Baafin waxaana soo gaadhay qoyska Faadumo Cali Golba iyo Xamadu Xasan ayaa ayagu si naxdin leh waxay u baafinayaan wiil ay dhaleen oo lagu magacaabo Cali Xumad Xasan oo da'diisu tahay 25 jir. wiilkaasi ayaa waxaa isaga la waayay tan iyo 3 maalmood ayaa gurigooga ka maqan yahay gurigooga ku yaala xaafadda Waxlidaaba. Haddaba ciddii wiilka magacaasi leh ayaa ku arka amba war iyo wacaalba ka haya, fadlan waxaa laga dalbayaa inay la soo xidhiidhaan lambarada kale ah 75786 iyo lambarka 186688. intaasi haddaa ka nimaadna war waxay naga soo gaadhay dalka akhyaarta kala duwan ee sida tooska noola xiriiraysay wararka caalamkana qodobka muhiimsan ee ka badan 14 qof ama ugu yaraan 14 qof ayaa ku dhintay halka qaar kalena dhaawac uu ka soo gaadhay roobo mahiigaan ah oo ka da'ay jasiiradda lagu magacaabo Rio de Janeiro ee iyadoo ku taala dalka Brazil. Roobo mahiigaan ah oo danab iyo xafafaro wata ayaa ka da'ay jasiiraddaasi iyadoo ku taala koonfurta bari ee dalka Brazil, waxaana la sheegayaa in dhibaatooyinku intaasi ay ka sii fara badan yihiin. Sidoo kale waxaa aad iyo aad looga cabsi qabaa in roobabka ka da'aya dalkaasi Brazil ay iyagu sii xoogaystaan, taasi oo ay ku tilmaameen dadka khubaradu in iyadu yahay mid la socda isbeddelka cimilada oo xilliyadaasi roobab khatar badan looga baran dalkaasi Brazil. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in roobabku ay ku meesha ka saareen dhammaanba adeegyadii ee dhinaca bulshada, wadooyinka, korontada iyo isgaarsiintaba. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in dadka 14 ee hadda la xaqiijiyay in dhimashadu intaasi ay ka sii fara badan tahay. akhyaarta kala duwan ee sida tooska noola xidhiidhaysay qodobkaasi ayaa u dambeeyay war wixii naga soo gaaray habeenkan caawa dalka iyo dunida taan ku kulmayno warkan war lamid ah waxaan igu dhaafaynaa sida iyo Ramadaan Kariim kullu caam wa antum bilkhayr.